markii labaad maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hor muuqday afar eedaysane oo maxkamaddu ay ku sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxyo dad badan oo shacab ay ku geeriyoodeen islamarkaana ka dhacay muqdisho. Eedaysanayaashan waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay goobo ay dadweynuhu isugu yimaadaan oo muqdisho ku yaalla, waxaana eedayntan iyo maxkamadda wejigeeda labaad oo soo dhammaaday ka hadlaya Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qaraxyo ka dhacay maqaayadda Hotel Weheliye 13kii bishii 3aad iyo qarax kale oo ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka wasaaradda amniga 5kii bishii 4aad, qarax kale oo ka dhacay baar Italiya 8kii bishii 5aad, iyo ugu dambeyntii adigoo gaari qarax wada sido in lagu soo qabtay ee ciidamadu ku soo qabteen, intaasaa lagugu eedeynaya. Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsaneyd qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab adigoo ka shaqeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad taakuleen gaar ah sii jirtay qaybta fulisa qaraxyada adigoo lacagaha siin jiray eedaysanayaasha koowaad Cabdiqaadir Shaacir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Akiile marka ay qaraxa fuliyaan kadib. Daa'uud, waxaa lagugu eedeynayaa inaad sabab ka tirsan tahay. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka mid tahay qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab, inaad ka tirsan tahay. Waxaa kaloo lagugu eedeynayaa in aad labada asxaabta oo kaas horreysay Maxamed iyo Cabdiqaadir inaad adiga lacagaha Shabaabka ay siiyaan adiga sii jirta lagu eedeynayaa. Xafiiska xeeraanta waxay maxkamaddu amraysaa in la soo diyaariyo la keeno baarihii dacwada maxkamadda la horkeeno. Waxay kaloo amraysaa kaameraadka iyo muuqaalada meeshan ku qoran iyo qalabkii lagu soo bandhigi lahaay haddii ay wax ku soo kordhihayaanne ay maxkamaddu horkeenaan qalabkii lagu soo bandhigi lahaay. Maxkamaddana dib ayaa loo dhigay kiiska dacwada la xiriirto afarta eedaysanana intaasoo ku ogyahay, mar kale ayaanan dib u ballamin doonaa dacwada dhageysiga dacwada. Aada u mahadsantiin. Dhowr jeer sidan oo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunay isugu jira xabsi iyo dil waxa ay ku riday dad la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab oo dilal sida maxkamaddu ay sheegtay ka geystay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo. Calaadan Muumin Goobjoog, Muqdisho.